waxaan u malaynaya dad dhaadheer oo calacala weyn baa loogu talagalay halka inay ka hadlaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad baan ugu faraxsanahay xaflada tan. Si dalag baaba laygu sheegay inay sidan noqonaysana maba filayn, iyadoo dhaxan laga cabanayo oo bannaanka aan joogno. Markaan soo galay waxaan u ekaaday anaama dadka ugu soo horreeyeyo, adigoo baabuur wato oo waddada maraya, neef ugaadhay hadduu kugu soo baxo nalka kama baydhaya, dhow waaweyn unbaa ka soo hadha. Waxaaba ii raacay dhulkan Maraykankan muddo ku noolaa uma xulan, laakiinse dalag bay iyana u dhacday meeleba meeshay ka baraf badan tahay yaan joogay. Waxaan ku yaabay markaan halka soo galay, waxaan is aad badan baryoonaysa wax baraf u eg oo dusha igaga yimi. Marka waa idin wada salaamayaa. Horta runtii farxad weyn bay ii tahay. Waa shirkii ugu horreeyey ee Somaliland khusuusi ah oo kacaan ah aan u soo galo caha, waa igu horreysa. Marka bal horta ii yara kaadiya oo durba hay boobsiinina eh Somaliland dhul ahaan ama Somaliland Protectorate waa u dhashay. Waxbaan ku bartay ilaa waqtigaan secondary school sheekh ka baxay balaayadan taariikhdan uu lasoo fagaya 1904-kii iyo nala daba wado. Waxaase ilaa shalay iyo daraad yaan maqlay ilaa 5,000 oo arday baa jaamacadaha ka baxa. Anigu waxaan xusuustaa kalaaskaygii, waqti hadda aan laguba dheeraanayn la sheegaynin, kalaaskaygii waxaa ka baxay 14 arday iyo Somaliland oo dhan dhulka la yidhaaho 14 arday baa secondary schoolka dhammeeyey. Koonfur marka lagu darana, waxaan u malaynayaa iskuul Jamaal Cabdinaasir la odhan jiray iyo mid talyaaniga Italian systemka ku dhisnaa Lecce iyo la odhan jiray, labadaa iyo Somaliland inta ka baxday, haddii laysku daro Soomaaliya oo dhan 1920-kii 100 arday kama bixin secondary school. Horta waa maansha Allah, haddii intanoo 10,000 ay ka baxayso. Laakiin laba arrimood in la iswaafajiyaa fiican. Haddii waxbarashada oo weliba waxbarashada sare iyo shaqooyinka waddanka markaa laga heli karo, haddaan labadaasu isu dheeli tirayn, hadda dhibaatay keeni kartaa waddanada Afrika ee xoogaa inagu horreeyay waqtigaa annaku aan Soomaaliya oo dhan 100 arday ka baxaysay, West Africa oo kale, Nigeria iyo Ghana iyo dhulka ay kuwa Faransiiska ku hadlayay, arday badan baa iskuullada ka bixi jirtay. Ardayda jaamacado badanna looma hayn jaamacado, meel ay ka shaqeeyaanna looma hayn. Dhibaatadu waxay ahaan jirtay school leaver problems, arday iskuullada ka baxday. Shir ugu dambeeyey oo caynaba lagu qabtay saaxiibka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo tiimkiisii halkaa waa isugu nimi. Tiimkaasi hawsha noo wada socotay aan 7 sano soo wadnay. Waxaa ka mid ahaa saaxiibkay Faisal Cali Waraabe. Run ahaantiina maaha idinka hortiina inaan ka leeyahay, 7 ahaayeen qolyaha Somaliland markaa ka wakiilka ah, annana xaggayaga khaatuma 7 ahaayeen. Haddayan Faisal Cali Waraabe ahayna, intii hadda noo suurto gashay ma ay suurto gasheen hadduusan Faisal Cali Waraabe guddida ku jirin.
هذا ميل في عنا ونوسو قادي هالشيس نوابك على الصحيح عني هالشيس كي فلم بوبهية هالشيس كي أنا كعليو من دين حوجا حلودي يبقى لعنو إنرجيتك بقى للنقطة دربة حم حمار شدوا وابضن تاعي هالشيس كي واك على الصحيح عني هملادونا ما يولكن وحو يهي سومالي لان لو وددن يهي هذا سومالي لان بروتكتريت واللو وددن ما ووالاها سومالي لان لكن سمدين نقطي كل انكو حقا بريغا ميلاها نجهوين بان بكبرتي او انا نسابة اوكلا وقون جوغرفي غيغو هرغيسايو غوبل كان سفي عمبا مدين جغرافيا يغواهرا يغدن بيسي جغرافيا ده سابا وماغا لكن قوليو حقا بريغا فكييمي أنكو وحانون سنراهنا سومال لان تهد لغا حد ليو لوما دم وحان دودل آن اوغل لي تا عدنا كاهين سومال لان تهلو وددن يهين لدسو إذنا إنا عد كلام مرتوه النقن مجنة النقن سمعنا لو ذلية هاي إن لدسو إن هالشيز كاسونا كاسو أساس كيسو يهاي توحو بهن يهاي سيدي اللي قفلين لها ما ملكن عصب أن رجينا إنه هوش إنا لو سد عشر كبعد لو ريجانا تو قم من فدنا أنتي نندلي يردا سيدا هذا موقته هل كان بدنا سوق علي إنه political experience أما activism كا يهوش على الوضو نكوسو كوري كوسو برباري هذا تنا واحد اللي يدك به هي دور كنا ينات كوسو بحضان وحي أن نقوليها هي حاجة كيمي أن نتبنا إننا إن هذا قاتان وحنو إذا كعد سن الله نوركي كان كوسو كوبيا وروي سومالي لاند أنا وضد النهاي وقول ياها كود تشوفنه وأنا عدنا مرتكوا هين عدنا مجنكوا هين سيدنا كردي سلا هين هيل بلدين كبا هين دل يروي